Maxkamada gobolka Saaxil ayaa saakaasi rasmi ah ugu dhawaaqday 13ka Xildhibaan ee noqon doona golaha deegaanka degmada Berbera isla markaana sida sharciga loogu soo doortay doorashadii isasaarnayd ee 23kii May ka qabsantay gudahaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaan halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamada gobolka Saaxil Xamse Cabdillaahi oo isagu ka akhriyay qodobada sharciga ah ee ku noqdeen 13ka Xildhibaan golaha deegaanka degmada Berbera. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa oo ka soo qayb galay shaacinta ama sheegidda 13kaasi Xildhibaan wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland. Jamhuuriyadda Soomaaliland, maxkamadda gobolka, qaraarka maxkamadda, maxkamadda gobolka Saaxil waxay ansixisay maanta taariikhdu tahay 14kii bishii 6aad 2022 go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka golaha deegaanka degmada Berbera ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka degmada Berbera ee ku taariikhaysnaa 14-bishii 6-aad 2022 waxay go'aamisay inay doorashada deegaanka golaha deegaanka ku guuleysteen mudanayaasha kala ah Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, Maxamed Xaaji Cali Caynabo, Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye, Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, Cabdirashiid Nuur Wacays, Axmed Cabdillaahi Weyd Diriye, Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed, Cali Cabdi Maxamed Cali, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, Nuur Cabdi Jaamac Cabdi, Aadan Xuseen Yuusuf Xasan, Maxamed Cabdillaahi Cilmi Xasan, Baasha Cabdillaahi Ibraahim. Qaraarkan waxay maxkamaddu u cuskatay qodobada 111 dastuurka Soomaaliland iyo qodobada 22-23-24-25-26 xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23-2019 iyo qodobka 153 xeerka doorashooyinka guud iyo isdiiwaangelinta, xeer lambar 19-2020 iyo qodobada 77-78 xeerka habka madaniga. Qaraarkan wuxuu soo baxay maanta taariikhdu tahay 14-kii bishii 6-aad 2022. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac Xidig 8 ebir 8 afargees ama Xidig 2 ebir 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.